su-aasha hore waxay noqonaysaa horta sidee badda loo kala leeyahay, ama badda soonayaasha badda ee dowladuhu ay kala leeyihin maxay yihiin? Ta labaad oo markaa meesha imaanaysaana waxa weeye waa ta quseysa arrinta muranka taagan yahay oo ah haddii xuduudahaas badda ee la kala leeyahay ee dowladdu xadkeeda leedahay ay isku dhacaan oo ay soo galaan, sidee markaa loo kala bixinayaa? Waana su-aasha markaas arrinteennu ay quseyso. Runtii soonayaasha haddaan ku hormaro sharcigan caalamiga ah ee la saxeexay 1982 oo dowladuhu ku heshiiyeen, oo hadda dowlado fara badan ay maaragtay ay xubin ka yihiin, oo ilaa 167 dowladood ay hadda ogolaadeen sharciga isaga ahi, ayaa soonayaasha keenay oo sharcigaasi ku yimaadeen in dowlad walba ay lahaato xuduud badeed. Marka xuduudda badda waxaa ugu horeysa 12 mayl oo dowladdu ay leedahay, oo sida dhulkeeda oo kale ay dowladdu uga arrimanayso, sida dhulka ay awood ugu leedahay bay taa ugu leedahay 12 mayl oo kale ku xigta, oo iyada ay ku leedahay arrimaha qaarkood sida haddii mataqaanaa nabadgelyadeeda oo kale ay khatar gasho, ama arrimaha mataqaanaa ku saabsan immigrationka oo dad tahriiba oo kaleto, arrimaha caafimaadka oo kaleto, haddii kutarbaan laga soo gelinayo. Marka 12 mayl oo kale lagu darayaa arrintan dambe. Waxa kale oo dowlad kasta ay leedahay oo sharcigaasi uu siinayaa 200 Newton mile. Nautical mile, yani mailka wax yarbuu ka badan yahay 200 oo ka soo bilaabanaysa mar walba xuduudda meesha biyaha baddu ay ku egyihiin marka aanay kacsanayn ayay ka bilaabmaysaa. 200 waxaa loogu talagalay khayraadka iyo haddii kalluun noqoto iyo haddii khayraad kale noqoto dowladda ayaa iska leh. Waana inay laakiin sheegataa. Waxa kale oo iyana jira oo la sharcigaasi uu siinayaa inay jirto iyana dhagax hoose oo mataqaanaa dhulkaagu hadduu u weynyahay hoosta oo badda uu sii xulayo, waxaa aad leedahay oo dowladdu ay leedahay ilaa 200 oo khayraadka kale oo mataqaanaa shidaalada iyo meelaha laga hela ah waa la sii fidin karaa haddii yacnihii dabeecadda dhulkaagu ay taa saamaxayso, waxaana la gaarsiin karaa ilaa 350. Waxyaabaha marka soonayaashaas markii la keenay oo sharcigaasi keenay, waxaa yimid in soonayaal ama xuduudo badeed ay isku duldhacaan badaha deriska ah oo kale wadamada deriska yihiin, kuwana waa iska soo horjeedaan oo mataqaanaa badda xuduud waxay kaleeyin iyago isku soo horjeeda badda u dhexaysa, kuwana dhinac isku hayaan. Marka waxaa laga yaabaaba in masaafada intaan la egaba aanay u dhexayninba. Marka sidee u qaybsanayaan? Waa arrinta marka su-aasha meesha imaanaysa weeye. Hadday isku dhinac hayaanse sidee loogu xariiqayaa? Marka arrinta innaga iyo aan isku hayno waddankan deriska nahay ee Kenya waxay ku saabsan tahay sidee loo xariiqayaa. Runtii arrinta iyada waxaa jawaabteeda aan ka heli karaynaa oo markii ugu horreysay ay ku timid sharcigii hore oo kan ka horreeyey oo ahaa mataqaanaa heshiiskii isagana dowlado badan ay galeen oo 1988. Sharcigaas isaga wuxuu sheegayay in line xeebta ka baxaya oo xeebta uga baxaya si 90 degree ah uga baxaya, marka laynkaasi marba xeebtu siday u dhigan tahay markii xeebta aan kasoo qaadno inay saas tahay toos saa tahay, wuxuu uga baxayaa yacnihii 90 degree ayuu uga baxayaa. Marka waana sida anaga aan ku doodayno hadda. Marka sharcigaasaa arrintaas qabay oo mataqaanaa soonayaasha markaa jiray, laba soone baa jiray oo ahayd soonahan mataqaanaa dowladdu ay sheegato oo hadda 12 la gaarsiiyey iyo dhagax hoose berigaa way jireen. Marka labadaaba waxaa lagu xariiqi jiray berigaas sida hadda innagu ama dowladda Soomaalidu ay ku doodayso oo ah median line wax la yiraahdo ama equidistance line. Marka
arinta iyadoo saas ah oo sharciga sidaas loo qabo ayaa maxkamaddu shaqadii bilowday. Maxkamadda markaa waxaa jirtay case, North Sea case la yiraahdo, oo ay ka dhexeeyey Jarmalka oo hal dhinaca iyo waddankan Holland iyo Denmark oo dhinaca, waayo labadaas waddan hareeraha ka xigaan. Marka labadaas waxay ku doodayeen marka in badi loo xariiqo ayay doonayeen, maadaama kheyraad fara badan meeshaas laga helay. Maxkamaddu markii ay xariiqinta isticmaashay, waxaa dhacday in maadaama badda Jarmalka ay gudaha sii gashan tahay, xariijintiina meeshaas marka ay ku dhacayso laga soo jeexayo sida ay u taalo oo 90 degree laga soo jeexayo, xariijimihii labada dhinac laga soo jeexay baa hoos isugu soo noqday. Marka taasi waxay kaliftay in xeebtii Jarmalku uu helayay marka ay soo yaraatay oo soo xirantayba oo mataqaanaa. Maxkamaddu marka arintaas waxay u aragtay cadaalad darro, marka waxay meesha ka saartay oo aad u ciladaysay nidaamkii 2008-dii oo ahaa laynka tooska ah oo aynu ku doodayno. Markii ay saas dhacday, waxaa dhacday marka in waxaa la bilaabay iyadoo xukunkaasi taagan yahay oo xoogaa markaas ay xasilooni darro ku dhacday micnihii sharcigii badda oo la garan layahay micnihii sidee la yeelaa, ayaa waxaa bilaabmay wadahadalladan marka sharcigan cusub 82. Markii uu bilowday marka sharcigaas heshiis badan waqti badan buu socday, waxaana fursad helay dowladihii marka iyagu gumaysiga ka soo baxay oo 2008-dii iyagu aan ka qayb gelin sharcigii hore, ayaa fursad helay oo ka qayb galay dowlado fara badan in mataqaanaa dowladihii weliba markaasi iyagu markii hore aan badda kuwa xisaabtami jirin oo mataqaanaa meesha haddana soo galay ayaana meesha yimid. Marka waxaa dhacday in muran badan uu ka dhacay labadii mabda, mabdi'ii ahaa sharcigii hore la raacaya iyo mabdi'ii dambe oo maxkamaddu ay soo saartay ayaa muran badan ka dhacay. Marka waxaa jiray laba dowladood oo laba kooxood oo dowladood oo labada dhinac kasoo kala jeeday oo murankoodii dartii ay u suurto gashay ay kaliftay in sharcigii sideetan iyo labada laga saaro qodobadan mataqaanaa dhagaxa hoose anagii soo sheegnay soonayaasha badanaa xarijinta looga baahan yahay waa 3 soone baa ugu muhiimsan. Waa yacnii territorialka oo ah inta 12-ka ah, iyo dhagaxa hoose oo isagana 200 ah lasii badin karo, iyo 200 oo kheyraadka. Marka xarijinta sida loo sameeyey labadii dambe, qodobadii xariijin loogu talagalay in lagu xadeeyo waa laga saaray maadaama ay diidanayeen group dowladda ka mid ah. Group-kaas waxay kala ahaayeen 2 kooxood oo iska soo horjeeda. Kooxdan marka waxaa ka mid ahaa kooxii ku jiray waxaa ka mid ahaa oo diidanaa laynka oo sida haddaba ay u diidan tahay dowladda Kenya, oo hadda anagu aanu arinta isku hayno, waxay ahayd anihii kooxdii markaa diidanayd. Marka arintaasi waxay keentay in sharcigii mataqaanaayay badda uusan sidii oo kaleeto haddana mataqaanaayay aan meel la hubo uuna arintii dhigaynin. Marka haddaba maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kiisas fara badan oo ay maxkamaddu gashay ama maxkamadaha kale oo maxkamadda kale oo lamida oo badda khaaska u ah ay gashay. Marka kiisaskaas dambe ayaa maxkamaddu markaa layn kale oo cusub bay jeexday oo ka kooban 3 arrimood. Saddexdaas arrimood oo maxkamaddu 3 tallaabo maxkamaddu qaadayso markay arin kiis ay xariiqayso, xariijin sameynayso, maxkamaddu waxay tiri ay ku dib ugu noqotay inay bilowga ugu horeeya lagu bilaabo xariijinta.
xariijintaas haddii markaa ay ku yimaadaan waxyaabo duruufo ah oo sharciga hore xitaa uu qabay duruufo leexin kara laynka, maxaa ka mida marka jasiirad oo kalaa meesha ku taala? Jasiiradda yar waa laynka laga leexinayaa, ama arrimo taariikhiya oo markaa dowladdu ay ku doodayso baa jira oo taariikh ahaan bay leedahay meeshatan baan isticmaali jirnay. Haddii arrimahaasi aanay jirin, waxaa kale oo la eegayaa oo labaad, markii xariijinta la sameeyo xeebtii siday labada dowlad u kala heleen. Haddii xeebta dowladdu ay leedahay iyo inta ay ka heshay, tusaale ahaan kalluumaysatadooda kale la eegayaa, kalluumaysatadooda kale haddii wax yar usoo hadhay laakiin xeeb weyn ay lahayd oo xariijinta darteed wixii ay u yaraadeen, haddana xariijintii waa la duwayaa. Marka nidaamkan marka hadda maxkamaddu ay hadda meesha ay hadda marayso arrinta marinayso, waxaad moodaa inay bilowga ugu horeeya oo ay samaynaysaa laynkii ay qaadanayso oo laynkeenna ay qaadanayso. Marka laynka aynu inagu Soomaalidu aaminsan tahay la qaato, wax leexiya haddii la keeni waayo oo ah jasiirado oo kale in meesha ku yaallaan ama wax kaloo cusub la keeni waayo, laynka sidiisi baa loo jeexayaa. Saasuuna xariijintii ku noqonayaa arrinta marka lagu doodayo oo la leeyahay Tanzania ayaa laynkeedu kor soo aadaya. Haddii aad eegtaan waxaad arkaysaan Tanzania laynka markii la jeexay la bilaabo meesha waxaad ku dhammaanayo Kenya iyo Tanzania u dhexaysa, waxaa ku taala jasiirad yar oo laynka marka waxaa soo duway oo kor usoo duway oo waa jasiiradaas. Midda kale, aniga arrintaa iyadaa ma go'aamin, maxkamadii ma go'aamin, waxaa heshiis iyagu dhexdooda ku galeen, heshiis dowladdu dhexdeeda ku gashana. De micnihii waa horta waxa ugu horeeyaba sharciga sidiisaba in heshiis la raadiyo oo sharcigo dhan uu qabaa heshiis in la raadiyo. Marka heshiiskaasna lagama noqon karo, lagama bixi karo. Marka heshiiskaasay ula gashay ayay ula gashay. Haddii aad eegto xukunada ugu dambeeyey oo arrintaas badda lagu xariiqayay, waxaa ka mid ah xukunka hadda Ghana iyo Ivory Coast wadanka la yiraahdo 2017 ay qaadatay maxkamadan kale ee badda u qaaska oo xariijinta xariimaha sidaas loogu doodayay. Sidaasoo kaleeto ayay tallaabooyinkii ay maxkamadda ay qaadatay. Marka sidaas darteed waxaa muhiima in la ogaado qaabka hadda maxkamaddu u dhacayso. Markaad eegto haddii maxkamad ay noqoto in kayska Soomaalidu uu aad u adag yahay, marka la eego sida sharciga caalamiga ahi uu qabo, oo sharciga caalamiga ahi haddii aanu markaa sidaad ogtihiinba sharciga caalamiga meelaha laga helo ama meesha aad sharci ka raadinaysa waxa weeyaan heshiis inu jiro, heshiiskii haddaysan caddayn waxa sharcigii samaynaya oo meeshaas iyada ah buuxinaya maxkamadda. Marka maxkamaddu tallaabooyinka ay qaaday markaad eegto waxaad arkaysaa in macnihii kiiska Soomaalidu uu aad u yahay kiis xooggan oo aad stronga. Waxa kaliya loo baahan yahay oo muhiima in la ogaado sharciga caalamiga wuxuu kaloo qabaa dowlad kasti marka ugu horeysa inay wada hadal ay isku dayaan dowladdu inay wada hadal ku dhameeyaan wafooda. Wadahadalkaasna waxaa laga rabaa inuu yahay wadahadal dhab ah, maaha wadahadal macnihii aad mataqaanayo macnihii aad leedahay un waqtiga ku lumineysaan. Marka intaas oo kale la galo ayaa loo baahan yahay wadahadal la galo oo dhinacaas aan ugu imaanin markaa nooga imaanin. Laakiin sida kale waxaan aaminsanahay in kayska Soomaalidu uu xoog badan yahay oo mataqaanaa guulna uu ku dambayn doono, waana mahadsantihiin.